بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت وحن آذي سوق قدارته إيا ملايقة إيا فروتك إيا مقالة دبي واتر فرونت فيش على رها من ماركت فروت فيجيتابل ماركت مركة وحن صوقتي إنتان وحكا لم أصوقتنين هنا ما أركت إذن صوبر ديو فكرة ذو السيبة إن سيد الله سعوتان سوماليا وودن هذا قوة إن فروتك إن لقبيره قاسة وبيوينك إنت أود حيسه مركا إن مال والبو حقوها بون نوع كمدة فروتك هدر تسألهان إن سوماليا ذو حج عيش هاي موسكا موسكان وموسكرو وين مركا سوق ذا يجالو أها قرح ذا مركا يكون عضينا wuxuu noqday mutuleeto maal dhahay malaayga oo ma aragtay mutuleetada amal ah kan waa tin waaye moos waaye laakiin waxa ugu muhiimsan aan rawo inaan idin soo gudbiyo waxa waaye een fruitkan waxa la dhahaa mangosteen waxa waaye mangosteen aa la dhahaa marka waa fruit aad iyo aad u mac een wuxuuna ka bixi karaa meelaha biyaha ku badan yihiin qasatan hubiyooyinka een si aad iyo aad ugu bixi kara Soomaaliya in lagu baroobay way waa mac yahay een sidoo kale waxaan rawaa inaan idin soo bandhigo bahashan ayadana waxa la dhahaa rambutan waa fruit aad iyo aad u mac Soomaalida inay beerato marka su'aasha taala waxay tahay yaa waa qofka ugu horeeya ee beeri doono rambutan haddii sida aan la soconno waxa la beeray avocado waa la beeray strawberry waa la beeray laakiin geedaha la rabo in oo la beero oo si ganacsi ah loo sameeyo waxa waa geedahan oo important ah kan waa ajwada waaye waa timiraha timirta ugu qaalisan rasuulka sallallahu alayhi wa sallamna oo hadiisa ku sheegay oo qofkii cunaa sixir iyo sun maalintaas aysan ku dhaceynin kan waa tiinkii caadiga ahaa oo hore aan idinku soo gudbiyay kan waxay ka bixi kartaa gobolada Puntland iyo Somaliland labadaas gobol aad iyo aad xataa galmudug ku dar way ku fiican tahay in laga beero timirta marka waxaan dhihi lahaa in Soomaalida goboladaas degan xoogga ha saaraan timirta si ay u beeraan yaanyaan beereena iyo ma aragtay barbarooni iyo waxyaabaha sayto inay ka tagaan ha beertaan laakiin main business code 50% of maxal dhahay food crop production waa inay timir ay ka dhigaan sawto baahida way badan tahay Afrika dhana u baahan Soomaaliya dhana u baahan dhulkii ku haboona qasatan Puntland waxaan dhahayaa xoogga saara sa u beeri lahaydeen qasatan gobolka Bari timirtan ama maxaa soo haray en Somaliland waxa ayadana ku talin lahaa inay tiinkan ee beeran waa Somaliland tiinkan inay xoogga saaraan een abban beereena iyo moosan beereena iyo warkaas inta iska dhaafaan xoggooda ugu badan inay geedkan saaraan maxaa ku soo haray gobolada Koonfureed oo biyaha qaniga ku ah waxaan u soo bandhigayaa iyakana inay beeraan mangosteenkan iyo rambutankan inay beeraan geedkan waa geed oo man u adkeysan karo meel walba lagu beeri kara waa dragon fruit laakiin wax ugu muhiimsan in la beero qasatan gobolada Koonfureed waa noocan gobolada Waqooyi xataa iyo Puntland way beeran karaan laakiin maxal ahaay business ahaan ma u beeran karaan noocyadan waxa business u beeran karo gobolada Koonfureed ee biyaha qaniga ku ah ama gobolada Waqooyi waxaan ku talin lahaa Soomaaliland iyo Puntland oo kale timirta inay xoogga saaraan waa timirta ajwada ah inay xoog saaraan inay beeraan inay iska dhaafaan yaanyaan beereena iyo bisbaas aan beereena iyo waxyaabaha sayto warkaas ka taga xoog kan saara qasatan Puntland ama Somaliland xoogga inay kan saaraan quraankan waa lagu sheegay kanna waa lagu sheegay ama gobolada Koonfureed mangosteen wuu mac yahay aad iyo aad u mac yahay bahashaana rambutan aa la dhahaa waa macdahay hadeer
haddaan bahashaan soo gato qof walba oo dubay joogo ama maxal dhahaye ama ingiriiska joogo meel walba markuu soomaali u socdo sidaanoo kale u soo gadanaya markuu soo gato wuu cunaya miraha soomaali u qaadana haddarkan waa qaadani kartaa haddaad safraysid soomaali u qaadani kartaa miraha ka reebatay carada gelisay waa waraabisay shan sano lix sano intay kusoo baxdaba waa kusoo baxday qaaraa saddex kusoo baxo qaaraa shan kusoo baxo qaaraa toban kusoo baxo waa la beeray miraha laga abuuray ganacsi ahaan waxaa fiican mar walba inaad ma aragtay geed talaal ah aa samaysid marka walaalaha intaasaan usoo bandhigayaa markii la furo fruutka saas waaye bahashaas cadaankaa la cunayaa waa bahal aada iyo aada u mac waa kana markii mirtii la cunay waa kana mirtii aa cuntay mirta waa ilaalinaysaa carada dhexgelisay waxaa kusoo baxaya geedkan hadeer maasha allah maasha allah dhaha walowlaa id daqalta jannataka qulta maasha allah laa quwata ila billah marka maasha allah dheh bahashaan hadeer waa cunay aad iyo aaday u macdahay biyo badanana ka buuxo waana wax la jeclaani karo caruurta jeclaani karto maxal dhahay dadka waaweyn jeclaani karaan mirteedana waa tanaa dhulkaa lagu beeray waa iska soo baxaysaa tawakal cala allah ladaha bismillah waa beeratay ajiraa ka heshay haddaa cuntid haddaa iibsatid ganacsi maxal dhahay maalaa ka heshay hadduu dad kaa qaato ajiraa ka heshay marka waa arin aad iyo aad u fiican mirtan rambutaan la dhahaayo waa kaas waana talaata bestein labaatan dirhama intaan kusoo gaday labaatan dirhamna waa wax aad iyo aad u yar waaye waa qaadatay intaasoo miro maxal dhahaya jaa beeraaba ka samaysatayba markay kuu baxdana waa badanaysaa markuu waddanka uu ku guuleysto inuu mirahan beero waana wax la beeri karo khaasatan gobollada koonfureed ee istiwaa-iga ama ma aragtay maxal dhahay qatu istiwaa-iga ku yaalaan ee ekwatorka aad iyo aad ay ugu fiican yihiin bahashaan.